baarinta caruurta waxay nafartay diinteena islaamka munaasabad ballaaran oo lagu daafuriyay dugsiga barbaarinta caruurta ee Kobciye ayaa laga daafuray magaalada Hargeysa xaafadda New Hargeysa daafurkan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socota jaamacadda magaalada Hargeysa waalidiin aqoonyahan iyo waxgarad ayaa dhamaantood soo dhaweeyay dugsiga barbaarinta caruurta ee Kobciye dugsigan oo ay hirgeliyeen hablo reer Soomaaliland ah ayaa waxay sheegeen markii arkeen in ay baahi weyn xaafaddu qabto dugsi lagu barbaariyo caruurta ay maanta ka hirgeliyeen magaalada Hargeysa dugsiga Kobciye mas'uuliyiintan iyo waalidkan kala duwan ee munaasabadan ka soo qayb galay ayaa hadalka isaga dabamaray in ay dhamaantood ku faraxsan yihiin in maanta ay heleen dugsi lagu barbaariyo caruurta. Waxaan filayaa inuu Kobciye yahay nasiib uu dheer yahay iskuulada kale maadaama ay hablo waxbartay aqoon leh oo aqoon maadi iyo midiin iyo bali ay aasaaseen oo markaa ay fikraddiisa leeyihiin, waayo waxaan ognahay bulsho ahaan in hooyada iyo sidoo kale qofka dumarka ahi ay u xil saaran tahay mar walba korinta, kobcinta iyo sidoo kale dhismaha ubadka yar ama jiilka yar ee soo koraya. Saas daraaddeed waxaan odhan lahaa Kobciye waa nasiib u dheer yahay, ama waa dugsigan nasiib u dheer yahay dugsiyada kale. Runti waa fursad iyo chaanis wanaagsan oo Ilaahay la soo doontay xaafadan. Kobciye waa magaca cusub oo Ilaahay ka rajaynayna inuu magacaasi sidaa loogu dhawaaqay uu ka rusheego uu dhab noqdo oo inoo kobciyo da'yarteena iyo caruurta yaryar loogu talagalay inay wax ka bartaan laguna tababaro akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo diintoodaba. Sidaan horeba u sheegnay, kolley haddii meel waxbarasho la sameeyo, meeshaa waxbarasho waxay ka kooban tahay amba ay u baahan tahay rukunno. Rukun ka mid ah haddii la waayana ma soconayo. Marka arkaantiisa dee macalimiintii baa ka mid a, ardaydii baa ka mid a. Hablaha isxilqaamay maskaxdooda intay tuujiyeen gartay inay furaan dugsigan Kobciye ay ku barbaarinayaan ubadka yaryar ay ka fureen xaafadan. Waxaan oran lahaa ha laga faa'iidaysto, ubadka yaryarna ha la keeno oo waxbarashada habluhu kolley way kaga fiican xagga ragga marka la eego barbaarinta ubadka yaryar, keejiga u naqaano way kaga fiican yihiin. Marka xaafaddu ha ka faa'iidaysato madasha iyo iskuulka loo soo keenay ee hablahaasi u fureen, hablaha aqoontooda iyo waxbarashadoodu aad ka u dhisan tahay. Anigoo ku hadlaya afka maamulaha dugsiga Xamde Cabdiraxmaan Maxamuud, qodobadii afar qodob oo ah qodobada loo aasaasay iskuulkan, waxaan kaga bilaabi doonaa maxaa iskuulka loo aasaasay. Iskuulka waxaan u aasaasnay bacda fikir badan dabadii, markaanu aragnay aanu kasoo fikirnay xaafado badan aan tagnay, aanu eegnay xaafadeeba u baahan in iskuul laga furo, waxaanu aragnay xaafadan inay u qabto baahi gaara dugsigan. Waxaan kaloon u aasaasnay iskuulkani in aanu gudbino ama dhammaystirno baahiya waxbarasho ee ay u qabaan ubadka yaryar ee xaafadan ku nooli. Waxaan kaloon u aasaasnay iskuulkan in aanu soo saarno caruur ka dhisan diin, akhlaaq, caqli, in aanu ku barbaarinay diin jacayl, waalidnimo iyo ixtiraam, iyo jacayl ay u qabaan waddankooda oo waayo dayimka ciyaalkii waa dalkiisaana wax lagu dhaqaajiyey tahriib. Waxaan qodobka labaad waxa weeye muxuu iskuulku xaafadda kusoo kordhinayaa. Iskuulku wuxuu xaafadda kusoo kordhinayaa in aanu keenno waxbarasho tayo leh, hab casriya ku baxaysa, oo aanu hab casriya ardayda wax ugu dhigi doono. Waxa uu helayaa ilmuhu qalab uu ku ciyaaro, oo waayo ilmaha ciyaalku markay yaryar yihiin waxay u baahan yihiin maskaxdooda in la furfuro si ay cashar cusub kaaga qaataan. Iskuulku muxuu kaga duwan yahay iskuullada kale? Maxaan dheernahay iskuullada kale? Waxaan dheernahay iskuullada kale ardayda aanu qaadanayno aad bay u kooban tahay. Fasalkiiba waxaanu ka dhignay 15 arday ayaa fasal kasta gelaya. Wuxuu iskuulku kaga duwan yahay iskuullada kale? Waxaanu soo saaraynaa ilmo ka dhisan caqli, diin, akhlaaq, iyada oo hadafkayga koowaad uu yahay inaanu soo saarno ilmo jir ahaan u yar, ilmo yaro caruur ah laakiin caqli ahaan u weyn oo waxbarashadu xambaarsan yahay isaga ka weyn tahay. Qaybaha iskuulka, iskuulku waa KG1, KG2, KG3.
KG3 oo u dhigan galaaskii koowaad ilmuhu markuu 3 sano dhigto wuxuu toos u galay halka uu ka dhigan lahaa galaaskii labaad intaas aanu iskuulka u aasaasnay Maxamed Bashir Nur Greek Aerial TV Hargeysa